maamulka isbitaalka aadan cadde ayaa waxa ay sheegeen in bukaan lagu dabiibayay isbitaalkooda oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda soomaaliya ay sheegtay inuu geeriyooday cudurka coronavirus aysan ku arkin inta lagu dabiibayay isbitaalkaasi calaamadaha qaar ee fayraska. warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga xasan sheekh axmed xasan cadde. iyadoo ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka soomaaliya ay ku dhawaaqday in uu coronavirus u geeriyooday qofkii ugu horreeyey oo ku nool magaalada muqdisho ee aan dibadda ka imaanin, ayaa si aan ugu kuurgalno waxa aynu tagnay isbitaalka aadan cadde ee magaalada muqdisho oo muddo lagu baxnaaninayay. waxaan markaa dabadeed la kulmay qaar ka mid a takhaatiirta iyo howlwadeennada cisbitaalka aadan cadde oo uu ka mid yahay agaasimaha caafimaadka ee isbitaalkaasi maxamuud zaahid maxamuud oo ka warbixiyey qaabka ninkaasi uu ahaa iyo astaamaha lagu arkay markii uu jiifay cisbitaalka aadan cadde ee magaalada muqdisho. marka maadaama ay ilmihiisii la socdeen iyo isagana nin aada u liito markaas kaalmo u baahan uu ahaa, waxaan u samaynay qol baan u qoondaynay qeybta jiifka ah, shaqaala gaara ayaan u samaynay oo la shaqeeya. meeshaas ayaan marka odayga xaaladiisii aan kala socon jirnay oo maxaa la yidhaahdaa maalin walbaba subax iyo habeenba iyo goor walbaba lala socday si joogto ah. odayga wuxuu u baahnaa oksijiin in la siiyo. marka cabsidaas marka waxaa ku jiri karay marka inay maadaama uu adduunka dhan maanta hadda corona cabsi laga qabay ay ku jirto, digniintaas annagoo qabna iyo cabsidaas ayaa waxaan dalabnay in ay test laga qaado oo loo diro dibadda oo lasoo hubiyo inuusan qaban. marka dabcan medical terminologyga waxaa lagu yiraha rule out, waxyaalo kale uu noqon karaa. marka history waxaa kaloo ku jiran kaa sheeka dhaafay in odayga mar laga joogo bil laba bil inay trauma ku dhacday jug feeraha baabuur uu saarnaa uu gadoomay, markaa dad badan ay buurteen. marka wiilkiisa wuxuu ii sheegay in mar walba uu dhihi jiray aabo yani an culaysaa iga haysta feeraha, culaysaa iga haysta, waliba qeybta midigta uu aada oga cabanahayay uu leeyahay mar walba uu culaysaa jira. haddana marka odayga si joogto meesha oga caban jiray feeraha culays inay ku haysto mar laba bilood laga joogo. marka taas waxay noo keenaysa in haddana ku fikirno waxyaalo kale jug iyo waxaas ay gaartay trauma ay jirto inahaas un haddii laisu geeyo micnaha covidka iyo corona wuu kamid noqon karay waxa lagu fikiraya. laakiin meesha markaas ma taagnay inoo ku talagalaynana waxaan dalabnay inaan testi laga qaado oo waa dirnay. nasiib darro jawaabtii way soo daaday oo hadda habeen horey timid. laakiin intii karaankeenna waa ku dadaalnay annagoon hubin boqolkiiba boqol in corona in yacan dad gaara ay u shaqeeyaan qol gaara uu helo oo aan lagu bukaan kale lala seexijawaabtii habeen hore waxay soo baxday inay positive tahay islamarkii corona qabo. islamarkii marka waajibaadkeenaan ka gudanay waa bukaankii waxaan ku wajahnay habeen bar isbitaalka martini. dhakhtarkii isaga ku hoolanaa mar walba kaxayna wuu raacay, sidoo kale shaqaalihii nurska ah isaga sida gaar ah ugu shaqaynahay waan raacinay. xataa markii dambe talaabo waxaan qaadnay maalinkii kuxigay shaqaalihii qeybta jiifka oo odayga joogay qololkii kale xataa shaqaalihii ka shaqaynahay oo habeen iyo maalin isu bedelaya xataa isaga aan ku mashquulsanayn waa fasaxnay oo guryahooda aadaa nari. marka qoladii maxaa la yidhaahdaa isaga u shaqaynaysayna waxaan ka dalabnay wasaaradda in laga qaado test iyagana la hubiyo inay qabaan cudurkii. islama badaahinba odayga maxaa la yidhaahdaa allah u naxariis waa martiina ku dhintay markiiba. inkasta oo baaritaan la sameeyey lagu xaqiijiyey in uu qabay coronavirus, haddana takhaatiirta isbitaalka aadan cadde waxa ay shaki badan ka muujinayaan qaabka ay u dhici kartay arrintaasi, iyagoo sheegay in calaamadaha mar walba la baahiyo xayiisiimahana lagu sheego inta badan laga hadlo cudurkaasi coronavirus in aan lagu arkin shaqsigan u geeriyooday coronavirus, oo ay ka mid tahay qufac laguma arkin, qandhana laguma arkin, intaas laguma arkin marka laga reebo oxygen uu markaasi qaadanayo mar walba. laakiin waxaa yaab leh qufacna ma lahayn, qandhana ma lahayn,
mar haddii la shaaciyey in qofkii ugu horreeyay cudurka coronavirus uu gooriyooday magaalada muqdisho ayaa waxaa muhiim ah in qof kasta oo soomaaliyeed uu taxadar ka muujiyo cudurkaasi xasan sheekh axmed cadde soomaali cable magaalada muqdisho